Gabilay waa dhulka ugu badan ee beeraleyda Soomaaliland. Dalagyada ka soo baxana waxay daboolaan baahida Gabilay. Qaar ka mid ah dalagyadaasi waxay u wareedaa Hargeysa iyo goobo kale oo Soomaaliland ka mid ah. Noocyada dalagyada laga beero deegaankan quruxda badan waxaa ka mid ah tufaaxa, liinta, muuska, galleyda, qamadida, digirta, liinta, muuska, barandhada, yaanyada, basasha, toonta, saladka, kaabashka, qaraha ama baxaxabka, iyo sidoo kale khudaar kale oo badan. Cimilada wanaagsan ee deegaankani waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gobolka ugu cagaaran guud ahaanba deegaanada Soomaaliland. Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabilay ayaa maran jimcihii la soo dhaafay socdaal ku tagay Gabilay, waxa uu qayaxay ina sharaxay goobaha bilicda san ee ku wacan dalxiiska ay leedahay Gabilay. Waad mahadsantihiin Axmed Zaki iyo dhammaan saxafiinta kula socda. Waa idinku soo dhoweynaya Gabilay, waana ku faraxsannahay inaan maanta ku kulanno goobtan dalxiis ee runtii Gabilay ku taalla. Haddaan runtii aan sii sharxo, dhowr magac bay leedahay: dhagax Sabiix iyo dhagax Carab, labadaba reer Gabilay way yaqaanaan. Galabtii runtii aad baa loogu soo dareeraa, gaar ahaan inta Gabilay degan iyo dhallinyarada iyo qoysasku. Galabtii xoog buu sii buuxdaa welibana. Saalaajigaanusakaan maadaama fasax shaqadii laga wada yahay aan u soo baxay iska dalxiis, waana idinku faraxsan inaan ku kulanno goobtan. Allah ku sharfa. Xildhibaan, waxbaa la yidhahdaa Gabilay waxyaaba badan bay dacaan ku tahay dabcan. Waa goob Soomaaliland, Soomaalida bartankeeda aada taariikh uga ah. Xilligii des ilaa iyo Chris aan bay waxa weeye deegaan caana oo runtii aada waxa weeye dunidu aada u taqaano weeye. Maxay harta goobaha caanka ku tahay, maxaa ka mid ah halka marka laga reebo? Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Gabilay waxay sideedaba caan ku tahay waa dhul beereed oo waxaa la yidhahdaa 580 cunnada waxa weeyaan marka laga tago bariis iyo baastada, laakiin khudaartu waxay intooda badan ka timaadaa halkan gobolka Gabilay oo deegaamada hoos yimaada markaa degmada Gabilay iyo gobol haamba. Halkan waxaa inta badan ilaa Soomaaliya waxay intirtay goob wax soo saar. Beeraha marka laga tago cunnada, waxaa jiray jaad bay caan ku ahayd eriyada galooley ka bixi jiray oo waxa weyn aada Soomaaliya iyadana waraabin jiray. Walow xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre runtii uu gooyey, dibba runtii aanay usoo bixin oo xilligaa khasaare dhaqaale burbur siduu ugu dhacay. Imika inta badan haruurka iyo xooggeyga waxa la soo saaraa arabakhida iyo waxa weyaan haruurka garowga. Sidoo kale waxay caan ku tahay lo'da iyo caanaha lo'da runtii oo aada waxaa loogu dhaqdaa lo' leeyweyan dadka deegaanadeni. Dadkani sidoo kale waa dad aan gurguurin oo maadaama beer qofku beer uu leeyahay ma guurguuraasa guuraa maaha. Waxa kale imika intan dambe markii la yimiday waxyaalaha caan ku tahay Gabilay waa aqoon, oo waxay noqdeen dadka Gabilay dad ku tartama aqoonta oo maanta dhowr jaamacad wax ka furan iskuulaad ku badan yihiin. Waxaa ugu caansan inta badan dadku xasuustaan iskuulkii Qalax la odhan jiray oo xilligaa ilaa Ingiriiskii jiray ayay iyaguna islaamarka dadku sidoo kale waa dad degan. Gabilay oo muddo ahayd degmo caan ah ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto gobol ka mid ah gobollada Soomaaliland. Sidoo kale goobtan dalxiiska ee quruxda badan leh oo aan kula kulmay mid ka mid ah dalxiisayaasha halkani Jimcaha u yimi inay goobtani ku soo nastaan ayaa iga warbixiyey baldareenkiisa iyo jawigan quruxda badan ee Gabilay leedahay. Sidoo kale dadka markaasi amaba shacabka ka yimi magaalada Hargeysa ee halkan usoo dalxiis tagay, waxaa ka mid ah Caydruus oo ah markaasi maamulka Sahanbuug Hargeysan. Dabcan labadeena waa ka wada nimi halkan, labadeena waan isku soo dhoweynaynaa. Bal ka waran goobtan aad ka u qurux badan aad timaadeen. Goobtan waa goob dalxiis oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee gobolkan Gabilay ama gobolka cagaaran loo yaqaan uu leeyahay, aadna aan loo aqoon. Marka waxa weeyaan waa goob dalxiisa oo aada u fiican, qurux badan, waa dhagxaanta weeyaan dabiiciga ee Ilaahay ka dhigay ee aan bilaadan qorin, dadku isku sawiraan dalxiis loogu yimaado.
ما هذا الحيس كنا وده كنا وكوب بدني لكن آت بين الواقن وأنا في عنتها إن مر مرت ضابحه وتك صابر إنه قابع الحيس كتجنو فاملي أما قيسان لو جبحه وقت إذا فسح الله يستو مكان ماشان وامل دكان نفس نفسه أو بلا بوقة قفت كبير دقيسه قاب در حيس آت في عنوي أنتي أد هل كتشوكتي حك ولا يا بدنا أي أرتب لك عنتها إنه إمكان أركينه أو يعني القدرة الإلهية إنه كعبر قاعد عليه وأود إلهي هكا كويا لا هوس تبقى نعك مرتميل أنا كسكرت عن وشرين يروح سدوية له الموضوع إن لا دقيا ما صاحوا هيا أود إلههم بهيسا بكرك حانته يقابك ويا لان أي يقوى يضوى عبر عبر ويا حلو عبر قاتوي إن سدوا كلا ده طبعا ده جي فاهم اللي جيبه يمي إن ودكتور مقال ده وضد نوي جولنتها يوم ملا هذا قروح بدن إن دقيا كان وحيا بها عام كويا رم أود تمرت ها gabilay badwaani ma taa way waxaad sidaa wax aan ku yahay horta waxay baa aan ku dhubareed way beer uu aan ku yahay marka aad ka soo bilowdo halka arabsiyo soo dhaafto bila inta aad wax arkaysaa beerihii wadada ku hagaala marka ila arabsiyo idina magaala beerado iyo dhirti weynada beer weyna iyo inta soo koo yana beer roobada xasiidi iyo arurki ma aalihi ay aan ku yahay يلاقي وضع جرب سعطية أنا معانك وياها قولك وأري كرتون ما شاء الله أدم أستوي أحمد سكي إبراهيم سيبي هرقيسة هذل او هادل او كو هادل بشي اوردن $7 او كليا كودرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سوماليلاند هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس تايو واتيلسوم